munaasabadan oo ka dhacday wasaaradda cadaalada arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dawladda Puntland ee magaalada Garoowe ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee ururka qareenada Puntland iyo gudoomiyaha cusub oo dhawaan ku guuleystay doorashada ururka qareenada Puntland. Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaalada Puntland, ururka qareenada Puntland, ardayda jaamacadda BSU gaar ahaan kulliyadda shariicada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyihii hore ee ururka qareenada Puntland Xasan Aadan Xidig ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub isagoo ka sheekeyay marxaladii uu soo maray ururka qareenada Puntland. Gudoomiyaha cusub waxa uu sheegay hawshi isbeddel ma soo qabtay. Hawsha Puntland waxa uu halka ka dhaqaajisay. Nasiibkii hadda aad u gudoomiyaha iska haystay annagu ma haysan. Gudoomiyaha cusub ee ururka qareenada Puntland Saciid Cabdullaahi Cabdi oo la wareegay xilka ayaa u mahadceliyay gudoomiyihii hore ee ururka qareenada isagoo xubnaha ururka ka codsaday in ay la shaqeeyaan wuxuuna kaloo sheegay in ururku u furan yahay cid kasto danaynaysa qareennimada. Waxaan rabnaa inaan anagu qareenada xigsano wadadaas caalamka jiro islaam ilaa u shaqeeyo oo wana urur taabagal ah ka qaybqaata horumarka cadaaladda, ka qaybqaata mataqaanaa hagaajinta garsoorka, ka qaybqaata mataqaanaa difaacinta qabaaladaha, ka qaybqaata sareynta sharciga. Dhammaan waajibaadkii ururka qareenada waa aasaasay in ururka qareenada ku tallaabsado. Salim Siciid Salim oo kamid ah sharciyaqaanada Puntland ayaa bogaadiyay ururka qareenada sheegayna in qareenada tayadooda kor loo qaado si ay uga soo baxaan waajibaadkooda shaqo. qorshayaashiisa ugu horeysa uu ka dhigo isagoo wasaaradda cadaaladda hay-adaha kale sida judishariga ee qarsoorka kala tashanaya jaamacadda in la diyaariyo wax layahda exam bar exam ama imtixaanka qareenada. Bar examkaas wuxuu keenayaa professionalization. Macnuhu waxay tahay qof kasta oo jaamacadda qaranka ka baxa macnaheedu maaha automatically loo yaro, hadda automatically loo yaro maa maxaa yaro duruufteena dhulku beenu ka soo baxay wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dawladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa u mahadceliyay ururka qareenada Puntland iyo hoggaamiyihii hore ee ururka wuxuuna la dardaarmay gudoomiyaha cusub oo alle uga baryay in xilkiisa uu ku asturo. dabanadeed uu sameeyey meel waxaa loo dhiibay eber oo ahaa hambalyaal iyo xubno badan yahay sacbana. Waa karti runtii aad u badan, kuna jeedada insha allah horumar iyo guul ilaahay ku fuday xilka ay mas-uuliyadda soo doonatay. Suweyska Cayte, warbaahinta dawladda Puntland, magaalada Garoowe.